لا ما حوله مع سلامة الله ودياره انت بيك انت رسل عينك يا الله من حسين الله تبولي انت سوال لان مدر ملح ويلي كل ويان شرف له الخايف يقو شوان شقرها داعدي جدويان شرف له الخايف يقو شوان دارينكو دا شر نعب ظلميقو شيء كما قن دب كان عشوش كمرزا دريكو ذا شر لعب ظلمي قوى شيء كما قن دب كان عشوش كمرزا تضيو شيخ يا شاري شقد قرن وتكسيجا شغان شان ليس مواد كيدا دالكوش فايستا او شغان دميران شاشا قبين ها دميران شاشا قبين دالي كشيك النقو دالي كشيك النقو تضيو شيخ يا شاري شقد قرن وتكسيجا شغقرن شان ليس مواد كيدا دالكوش فايستا او شغقرن دميران شاشا قبين ها دميران شاشا قبين مدالي كشيك النقو مدالي كشيك النقو شقد قرن والتكسيجا شغقرن شان ليس مواد كيدا دالكوش فايستا او شغقرن دميران شاشا قبين ها دميران شاشا قبين مدالي كشيك النقو مدالي كشيك النقو تضيو شيخ يا شاري شقد قرن والتكسيجا شغقرن شان ليس مواد كيدا دالكوش فايستا او شغقرن دميران شاشا قبين ها دميران شاشا قبين مدالي كشيك النقو مدالي كشيك النقو
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن آدي هذه الكوهن بلين يا للي يرد الشقة قرن اعتبرك كتشرته إنا دورتين إنا الشقة قرن نقطان دلكين وشقيسان تاسوك مرخاتك عيسى إنا تهين دائر دلك هو ذا تشعل أو أنو بمحان هلية كهر مريد دلك يقول محو هلية إنا تفكر كان قادتين أو ديار تهين إنا دلكين مستقبل كوشقيسان أو وضعنمو يدل لسلمة أدورتين وضعنا قادتان إنتي وضع أنو بمحان هلية أدورا لهذا آدي أدبان تكوهن بلين هي. وحن آدي آدي تكوهن بلين هي. إنتي أدلك كتشرتين oo dalka uu ka jiray cudurkii covid 19 oo kala xidhnaa oo muddo inta aan laga xidhnaydeen adkaysiga inta ee aad u dul qaadateen ee caafimaadkiina ku ilaaliseen iyo madaxda xerada oo iyana u diiday cididii soo gasha oo deerka soo dhaafta telefoon mooyaane taasoo ah saaxiibadiin waalidkiin xaasaskiini in ay taa ka xidhnaydeen sabirka u qaateenna waalid ku hambalyeenaya maanta waa jimce waxaan u nidiin wada qadayno waa maalin fasaxa inaanu soo aragno shaqo qaran waa akhrideen waalidi ka horreeyey waa ogtihiin waxay ka horreeyeen waxaa qabanaysaan xeradan allah ka abaalmariya waxaa dhisay ciidanka qaranka iyagaa bilaabay qorshaha iyagaa lahaa duruusta lagu dhigaayo iyo falsafada ka dambeysa oo dhanna iyagaa leh shaqo qaran maaha dhalinyarada qura xerada waxaa loogu talagalay oo loo sameeyo hoolalkan iyo qalabkan iyo waxaan la yidhaahdo adeegan oo dhan waxaa loo sameynayaa inay halkan noqoto in qaranka oo dhan lagu tababaro cid kasta oo hawsha qaranka u tababaranaysa wasaarado akaademiyo ciidamo noocay doona inaada inay noqoto halkani saldhig akaademi oo isku xidha qaranka oo ka ciidanka ka wasaaradda iyo ka sibila waxa la yiraahdo dowlad wanaaga iyo sharciga dalka civic education dalka lagu baraya dowladnimada iyo sharciyada dalka inaynu dhammaan isku xidhanno waa xarunta laga doonayo inay noqoto haddii la hadlo mustaqbalka. Intaa waxaa dheer qofku intuu xerada ku jiro wuxuu doonayaa wuxuu ku dhaqmayaa sharciga ciidanka taana waxaa loo doortay sharcigu waa asaaska ama waa hooyada dowladda sharciyadana inta badan waxa ilaaliyo hayaa waa ciidamada marka qofkii hadduu sharciga barto qaabka ciidanka iyo wuxuu qabtana uu barto wuxuu kororsanayaa hawsha daljacaylka iyo nafuhurida ilaa ciidamadu waa kuwa dhiiggooda u horeey u dhintay dalka axabada subaqeysa aday ku ilaaliyaan marka halka waxaa lagu baranayaa dalka in la horumariyo marka waxaanu mustaqbalka doonaya inay noqoto meel laga barto habka dowladnimo muddo gaabanna waynu arkaynaa ilaahay mahadii dhismaha inoo hirgalay iyo adeega inoo hirgalay iyo intay la egtahay mustaqbalka dhan waxaanu filaynaa inay kumanaan kumanaan isjawaa ka soo baxa una qaataan taana waxaa mahadeeda leh dadkii aqoonta weyn ahaa ciidamada ee qorshaha dheer inoo dejiyey iyo dhalinyaradii kasoo qayb gashay kuwa horreeyey marka iyakan oo runtii keenay hogaamin aad iyo aad u wanaagsan intuu halkan hayay oo isagana sharaf u tahay wax lagu dana ay tahay intii halka ka baxday maanta inay u arkaan macalinkoodii meel wada joogaan bay ku ixtiraamaan iyagii isla haystaan ay is ixtiraameen habluhu kama qayb galaan ilaa hadda waynu se u dhistoonaa kulliyada ay leeyihiin waxaan idinku bishaaranayaa oo nafteeda farxad leh in saraakiil hablo badan hablo yar tiro yar baa galay inama u badan waagi dhibata ciidamada waxa aan aad ugu faraxsanahay inay hablo badan badan u diyaariyeen maanta inay saraakiil ugu galaan ciidamada qaranka sida kala duwan jannadaasi
waxay u baahan yihiin hablo saraakiil laga dhigo oo laakiin leh aqoonta caafimaadka xirfada caafimaadka wixii gabar yaqaana ee jaamacad ka baxay sarkaar iyadoo noqonaysa tababar yar u maraysa waxa u dhahay arag dhammaan ciidamada kala duwan ciidanka qaranka u badan booliska ku xiga asluubta badda socdaalka dhammaantood waxay u baahanayaan hablo xirfada waayo hablihii xirfada caafimaadka aad iyo aad bay u wanaagsanayd waana loo bogey maanta waa maalin fasaxa salaadii baynu haysa qadadii baynu haysa aad iyo aad waa mahadsan tihiin inta iyo booqasho jannadeedna waa kuwa waa soo sharfeen odayaasha ciidamada ahaa waayo waxay tusay waxay taas ku tusaa inay odayaasha ciidamada hayaa jecel yihiin dhallinyarada shaqo qaran iyo ciidamada diyaargaroobaysa oo ah kuwa kala wareegaya iyaga hawsha ee dalka sii wadi doona dalkuna ciidan mukhlisan yahay haddii kale jihaadka ku dhacayo soo maaha dalaan ciidan lahayn dacwada cunaysa dee marka berita waxaa noqon doontaa waa dhow waqti aan fogeyn jananno dhakhtarro siyaasiyiin maalqabeen intu way ku jiraan ma foga cishe dhow baa intaasoo maa u kala bixi doono dalka waa gaabin doontaan ilaahay ha idinku simo idinkoo wadaniyiina idinkoo reer soomaalida qura idinkoo sooda yaqaana idinkoo cudub baahan dalka isku haya bari iyo galbeed yaqaana dalka wuxuu ka kooban yahay meel waliba waxay u baahan tahay iyo se loo hagaabiyo aad iyo aad u mahadsanid wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh الرحمن الرحيم مدن مدحوينة قدومية هيدا شغالها تلياشا إذا مدى قرن كيكا لدوان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدحوينة فرحات بين نوتا هاي إن أدمانتا نغوصة وبوقتو حرونتا أما أكاديمية العربية سكشقا قرن iyadoo ay tahay maalin jimcaa ood xaq u lahayd inaad nasato laakiin aad door biday inaad soo eegto barbaarta shaqo qaran ee goobtan wax ku barta ama lagu tababarayo waanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaas waa fursad umay helin inaad furitaan u samayso markii ay soo gelayeen laakiin maanta ayay fursad u heleen inay ku arkaan ood ku soo booqato xaruntan iyadoo muddadii ay gabagabo ku dhowdahay ay dhammaynayeen ama tababarkood u xidhmayey mudane madaxweyne dhallinyarada halkan ku jirto tiradooda hadda inta joogta ay tahay 307 oo wiilal ah gabdhuhuna ay ku sugan yihiin gobollada waxay qaataan tababar kala duwan oo ugu horreeya tababarka ciidanka dhinaca disibliinka dhinaca hubka fudud oo ay bartaan iyo xeesha dagaalka waxaa kaloo ay barteen oo maanta u dhammaanaya tababarka ama aqoonta dastuurka iyo wadaniyadda beri sabtidana waxaa u bilaabmaya civic educationka oo isaguna 2 toddobaad ay qaadan doonaan haddii aan la yidhaahdo dhallinyaradan waxay ka muuqan doontaa mararka dambe ee la kulmo disibliinkooda akhlaaqdooda iyo anshaxooda muddadii ay ku jireen xubno kooban ayaa la qabsan waayey ama naga siibtay oo xeerkii anshax uu qabtay marka ay soo galaan ay cusub yihiin waxaa loo qaybiyaa xeer anshax oo ay kulliyadda gaar u leedahay xeerka anshaxa cidii ku xadgudubta waxaa go-aan ka gaadha guddi anshax oo xeerka ku yaalla muddada waxaanu liminay 11 dhallinyarada ka mid ahaa oo anshax darro ku kacay oo amar la-aan iyagu xayndaabka kulliyadda ka baxay saasaanay ku waayeen intii kale way bad qabtaa waxaa kaloo iskood uga tegay oo ay ku adkaatay tababarkii 3 xubnood oo ka mid ahaa oo markii hore soo galay laakiin adkaysan kari waayey tababarkii adkaa ay gelayeen oo aanu qoraal ka qoray inay iyagu iskood uga tageen wax kaloo wad ama wadeeca ah oo dhallinyarada la kulmay muddadaasi ma jirto waxa kale oo jeclahay inaan halkan ka sheego 9 bilood ka hor dhallinyaradii shaqo qaran ee halka ku jirtay inan ka mid ah oo bishan bisheedii halkan ka mid ahaa ayaa waxa uu ka qayb galay doorashadii deegaanka ee dhowaan dalka ka dhacday waa uu ku soo baxay uu ku guuleystay doorashadii haddana mar labaad golihii deegaanka ee uu ka midka ahaa waxay u doorteen inuu noqdo maayarkii degmada
taas waxa muujinaysa dhalinyarada hadii jeer waxa la yiraahdaa ama daayarta waxa tihiin madaxdi Barito waxa ay soo degdegtay oo noqdeen madaxdi maanta iyagoo imika degmada hoggaaminaya waliba degmadii ay daashatay colaadii macna darada ahayd waa degmada Xeelaf weyn ayuu maanta maayar ka yahay inankaasu waa inaan shaqo qaran oo difaacdii labaad ah oo la yiraahdo maxamed aadan digaale waxaa kaloo jira oo madax iyaguna noqday difaacdii koowaad dhalinyaradii ku biirtay ee gashay ciidamada qalabka sida kala duwan shan ciidan ku biiray oo maanta saraakiil ah oo bishii abril oo soo maray gobollada oo dhan oo kormeerayay hablaha shaqo qaran gobollada jooga waxaa kula kulmay iyagoo ah taliyayaal salig iyagoo ah taliyayaal ilaa sayla ilaa magaalada la yiraahdo gudmo biyacas ay ka yihiin taliye ama taliye ku xigeen waa madaxdii maanta oo shaqaynaysa oo u eeg ama iyagu isu qabaa inay dadkaba ka xigaan waddanka waa arrin muhiima oo aada u muhiima had iyo jeer waxaa dhici jirtay in labada dhalinyarada ay jaamacada ama iskuulku wada jiraan ee isku kalaaska ah muddadii hore midkood helaya gacan qabasho inuu ku eerto deedna shaqada sidaa ku geli jiray madaxweyne markii barnaamijkan aad keentay waxaa meesha ka baxay taas inankaas waxaa ku dhici jirtay marka uu helo garab id geysa shaqo oo arka kii laga yaabo inuu ka tacliim badnaa ay iskalaaska ahaayeen uu waayo shaqo inuu marro dilaaca tallaabo badda isku tuuro oo uu tago ee tahriib u dhaqaaqo intii barnaamijkan uu bilaabmay way joogsatay tahriibtii dhalinyaradii waxay heleen yididiilo iyo rajo inkastoo aan la wada dabooli karin tirada faraha badan ee jaamacadaha ka soo baxaysa oo awoodeena dhaqaale